xildhibaan xuseen ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada ogolaha baarlamaanka Soomaaliland oo maalmihii u dambeeyey ka dooday ansixinta miisaaniyadda xukuumadda oo hortaala golaha wakiilada ayaa waxaa xildhibaanku sheegay in aan miisaaniyadda lagu darin xal u helidda sicir bararka dalka ka jira. Miisaaniyadda kumaan arag xal u helista sicir barar ka naafeeyey ummadda nafteeda iyo bulshadoo dhan ay ka qaylinayso ee qirqiirba ay ku jirto kamay xadal miisaaniyaddu. Xildhibaan xuseen ayaa sheegay in xukuumadda aanay miisaaniyadda ku soo darin lacagtii laga qaadayay shirkadda DP World iyo saldhigga Imaaraadka Carabta, isla markaana wuxuu sheegay in aanay ku jirin lacagta lagaga kireeyey saldhigga miisaaniyadda la horkeenay golaha wakiilada. Kumaan arag dakhliga sidii xildhibaankii iga horreeyay sheegayay, dakhliga kare ee laga qaato saldhigga la siiyey dowladdan yar Imaaraadka milyan iyo 400 iyo DP World waxay dekadda ka soo saartay midna laguma soo darin miisaaniyadda oo kuma jirto. Kuma arag miisaaniyaddan horumarinta ka hadlaysa dowladdan aynu jaarkana Ethiopia inta maalintiiba aynu ka cunno ee aynu ka iibsano wax u dhigma oo aynu ka iibinayno kuma arag. Ugu dambeyn xildhibaan xuseen ayaa sheegay in wasaaradaha cashuurta kordhiya ay qabteen 6 waxqabad oo keliya, wuxuuna taageereen la laalo cashuurtii lagu soo rogay warbaahinta. Miisaaniyadda masal baan soo qaadanayaa horumarinta dhalinyartay ka hadashay. Dhalinyartu waa 457 weeye dadkan meesha jooga. Tilmaam bay ka soo qaaday waxqabadka iyo dhiirigelinta dhalinyarta. Waxaa miisaaniyadda ugu jirta 2019-ka 1500 baanu shaqaalaysiinaynaa 1500 dhalinyaro. Haddii aynu eegno inta percentage ay ka yihiin dadkana waa 457 oo waa 2 milyan iyo dheeraad weeye dadka. Waa waxaan badda isku guraya weeye. Ayay yidhaahdeen 1500 baynu ka shaqaalaysiinaynaa 2019. Macnaha waxa weeye 2000 qofba mid baanu ka shaqaalaysiinaynaa, 2000 qofba mid baanu ka shaqaalaysiinaynaa. Waa guuldarro weyn weyn. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa qolada guddida inay tiraahdo waa nuweyf garayno ka saaray cashuurihii ziyaadada ahaa. Weliba waa 12 wasaaradood baa cashuuraha kordhiyay, 6 qura bay qabteen, 6 kalena ha laga saaraan leh. Dadku iyadoon miisaaniyadiiba ayna ansixin baa la leeyahay ayay dadka sii qaylinayaan. Dadkuna waa aad iyo aad iyo aad ma qaadi karaan sicir barar iyo cashuur ma qaadi karaan. Waxaan soo jeedinayaa in inta kalena laga weydareeyo waa 12 wasaaradood. Anigu waxaan soo jeedinayaa, waxaan xildhibaanadii hore soo jeedin, waa dhaqaale xumo waxayna haystaa, mucaaradadna yaan loo arkin. Qodobka dhaqaaluhu waxa weeye dhan walba waa ka iman karaya. Anigu waxaan soo jeedinayaa fikrad aan ninba aanan la wadaagin oo masalan inay suuro gelayso in kale aanan garan. Nimankan United Arab Emirates waa dowladda Imaaraadka weeye ee Ilaahay inoo keenay, ee aynu heshiiska la galay, ee aynu 30 sannadood ka seexanay, ee wada seexanay sida la sheegayo, ee inaga karaysay saldhigga, ee dekadii ka shaqaynaya. Lacag bay ina siiyaan bisha sanadkii oo waxaan maanta miisaaniyadda ku jira. Waxaan anigu qabaa oo fiican oo qawadka ku dhacaya dowladdan, xukuumaddeenna iyo dadkeenna, dadka ka wakiilka ah aynaa waxba ka qaban, waa dhaqaale xumo weyn. Aniga waxaa ila quman anoo raacaya tii xildhibaan Siciid in xukuumadda Soomaaliland ay weydiisato in 20 sannadood kirada loo qadimo. Maxamed Faarax Bile, Telefishinka Star, Hargeysa.